burbur hantiyadeed iyo mid dhisme ayaa soo gaaray xarunta ganacsiga ee fadhiisame ee magaalada Boosaaso kadib dab qabsaday inkastoo oo ila booliska ah ay noo xaqiijiyeen in dabku ka dhashay qarax lagu dhuftey xarunta deminta dabkan oo goor dambe oo saaka ah soo gaadhay ayaa waxa si wada jir ah uga qayb qaadanayay ciidamada kala duwan ee amniga Puntland iyo shirkadaha ganacsiga ee leh dabdamiska dhinaca kale dhimashada hal qof oo rag ah iyo dhaawaca lix qof oo kale ayaa ka dhashay shil baabuur oo uu sababay mid ka mid a gaadiidka dabdamiska oo goobta ka shaqaynayay kaas oo laga waayay kontroolkii lagu maamuli lahaa ma jirto wax war ah oo ka soo baxay taliska booliiska ee gobolka Bari oo la xiriirta dabkan qabsaday xarunta fadhiisame ee Boosaaso waa dhacdadii labaad oo ka dhacda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari taas oo lala beegsado xarun ganacsi islamarkaasna gabi ahaanteed gubata Cabdiqani Boose SBC Boosaaso goals up madonisa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada hadaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban. Galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.